إلهي سبحانه وتعالى وكلا فضل يا خلقي جيسا وقت جو وقت بشو بشا كفضيلة يا مالن كو مالن تضبعتك سنتك سنتك يا أدو أيو قار أنبياء يا رسول بو أدورتي قار بو كسر شيء والعزم بالعرا مد بو كسي دورتي والنبي محمد عليه السلام خاتم النبيين والمرسلين صلى الله عليه وآله وسلم هل كاوي شفته رباية دا إيه تربية أُبَد أبتك عينو تربيةين إنا فعلية فعلية أو إلمه أو إساغو أو يركو ربوبة يو الله أو أدعو والدكي سودو دادك أولا تعاملو والدكي سودو أمانة أو إلاليو والدكي سدو أشاقيستو والدكي سدو إلهي وعابدو والدكي مالين إيه هبين بسدو تصرف. ولا ليال وحا إتهي سلسلة ديني أي نوغمك عدرني وقفات تربوية على ضوء الكتاب والسنة waa isdultaagyadii kolba hal daliil oo kamida adilada kitaabka iyo sunnada nabiga caleyhisalaatu wasalaam aynu sidiisa isku dultaagaynay iyadoo ujeedadu ay tahay hal mawduuc oo kamida mawaadiicda diinteena ballaadan inaynu kusoo qaadano xalqadii kastaba xalqadeenna maantu waxay noqon doontaa san rajaynayo xalqadii labiyo afartanaad ee kamida silsiladii aynu ugu magac darnay baynu yidhi waqafaatun tarbawiya calaa daw'i ilkitaabi wa sunna hadafka aynu ka leenahayna waxa weeyaan islaamku sida uu ahmiyada goonida ah usiinayo rabaynta uu rabaynayo dadka ehelkiisaa daday doonaanba hajooganxingdhunaahjoogaan uu ku tarbiyadaynayo waxyaale macaalima oo xaqaaiq isku badeli doona camaliya iyo waxyaale muctaqadaada oo lagu korinayo qofka caqligiisa kahor intaan la korinin jidhkiisa waxaanaynu ogsoonnahay ilaahay tabaaraka watacaala bini aadanka miisada gooni uu siiyey waxa uu u siiyey waxa weeyaan dabarka ay leeyihiin ee ay ka dabran yihiin waxyaalo tiro badan oo noolayaal iyaga ku xoog badani aanay haysan waxay ku dabaran yihiin ee ilaahay ugu nicmeeyeyna waxaa ugu weyn caqligaa oo wax kay ku weeleynayeen ilaahay tabaaraka watacaala kitaabkiisa qur-aanka ah si gooniya waqfadan waxaynu ugu soo qaadanaynaa qowlka ilaahay tabaaraka wa tacaala uu kaga waramayo ambiyadiisii waxaweeyaan oo dhammaantood aada arkayso in ay ilaahay tabaaraka watacaalaa xaggiisa ka tuugayaan oy ka baryayaan oo ay marti uga yihiin ooy weydiisanayaan inuu ilaahay subxaanah watacaalaa athar iyo raad wanaagsan oo ubada uu ka yeelo ahmiyada mowduuceenana maanta waxa weeyaan aynu isdultaagayno waqfa ahaan waa ilaahay qowlkiisa tabaaraka wa tacaalaa nebi ambiyada ilaahay kamida uu rabbi kaga waramayo qaala allahu tacaala xaakiyan can nabiyin min ambiyaa ih calayhi afdal salaati w ska tasliim ilaahaybaa waxau inooga waramay nebi ambiyadiisa kamida oo si gooniya aayadan uu rabbi subxaanahu wa tacaalaa ugu tilmaamayo arinkiisa ujeeaa ka dabaysaaa ay tahay xikam aad u tiro badanoo in badan oo kamid aynaan gaadi karin aynaan fahmi karinba cuqigeeygunasubxaana watacaala waata qur-aanka kaga waramayo iyadoo nabi ambiyada kamid uu leeyahay ilaahayow agtaada waxaad iga siisaa waxaweanduriya n ubad iyo markaa wax kuwa tafiirtayda sii baaqyeela oo badhbabadhkooda kale ay markaa sii dhalaan odhabwaxaweyaan ujeedooyinka ubadka uu qofku u tamaniyo baa waxaa kamida baynu leenahay dacfiga ku imanaya hadday xagga cimriga tahay dacfiga ku imanaya hadday xagga sixada tahay eo caafimaad qabkaiyo fayoqabka dacfiga bini aadanka ku imanaya baynamaa uu tiwakhtiyada kamid uu yahay kii ay waxu korayaan ee kobcaya marka dambena dacfi bilaabmayo oo hoobasho iyo siidaadeg uu noqonayo ilaahayna qur-aanka kariimkaa uu kaga waramayo biniaadanka oo ilaahay subxaanahu watacaala marka dambe uu u celinayo laqad khalaqna alinsaana fii kabad markii lagu abuuray xaalaad iyo xalado isbedelaya oo adeyg badan haddana loo dambeysiiyey tanshiidka iyo firfircoonigelinta iyo kobcidda caqli ahaan iyo jir ahaanba uu soo korayo ay ka dambaynayso dacfi kale oo asfala saafiliina oo ilaahay uu u celinayo xag hoose oo dacfiya iyo liidasho iyo yaraan iyo quwadiisii oo sii gurmaysa taa waay kamid tahay waxyaalaha bini aadamku uu tamaniyo duriyad saalixa iyo ubad iyo tafiir wanaagsan iyo raad fiican inuu kaga tago arladan waana ta biniaadamku ay isku soo dhalayeen iyo sababaha iyo axkaamta iyo siraha ku jirta iyo xikamka ku aasan guur iyo qoys markuu isu yimaado islaamkeenu ahmiyad gooniah si gaara wuxuu usii siiyey midhaha kasoo baxaya halkaasoo ubadki iyo rabaynta la rabanay waana halka bulshooyinka laga weeraro waana halka bulshadu ay u dhimanayso haddii ay taag darrayso caqiida ahaan akhlaaqad ahaan ee nidaam ahaan nolol ahaan haddii da yarteedu meesha ay ka baxdo bulshadaasi waa bulsho tegaysa siimayda bakhtiyaysa dacfi u jeedda baaba u jeedda kala tag u jeedda waxweeyaan burburaysa hadaba islaamkeenan cadiimka ee weynee ilaahay tabaaraka wa tacaala inagoon arji u qoran codsi qoran siifii dalban midnaba ilaahay uu inoogu deeqay oo fadligiisa iyo marka deeqihiisa ballaadhan ee waaweyna hadaanu ka ugu horeeyaba ahayn waxa ilaahay subxaanahu watacaala uu si gooniya ahmiyad u siiyey rabbaynta ubadka ilaa iyo la yidhi ilaahayu ii kori yani waugu naxariiso amaa rabayanlaumailaahay u naxariiso maa rabayani labadeedii waalidsay ii soo barbaariyeen anigooya waxay cadaynayaa hmiyau tarbiya iaam ilaameena marka si gooniya ayuu u ilaalinayaa rabaynta iyo kobcinta ubadka halkee laga bilaabay kayfa nurabi qaabkee baan u rabaynaa ubadkeena waxaynu u rabaynaynaa min bidaaya bilowga koobaadba aabbuhu waa ka dooranaya turba saalixa arla wanaagsan oo beerashada ku fiican oo hadhow toolana ku wanaagsan kobcinta iyo wixii ay soo saartay ricaayada goonidiiy ilaalinta ay siinayso hooyadiia cida ktiyaaramilahasokadii ee eeganaysa arladii ay biyaheeda ku shubi lahayd wa aabba

jawaabtu waxay soo baxaysaa kolba intii ilaahay inaga awoodaha inaga siiyey wamaa tashaauuna ilaa an yaaaalla mwduceenna markaynuwalaalayaa uugundihiisa ugu dhaadhacno aynu hoos ugu daadegno cumqigiisa <imitra> iyo gudaha <imitra> uu leeyahay iyo dhararkiisa iyo intuu qodan yahay waa in aada u ballaadhan aadna u dheer labadaasi waxay tilmaamayaan sida shareecadeena islaamku ay u tahay shareeco waafiya ballaadhan oo koobaysa dhammaan haymanaynaysa aadamaha iyo guud ahaan nolosha caalamkan aynu joog ee abawaaaamamoodirtaanoodiraasuuleea muamed alahsalaa waslaammarkii aada

uu damcay ama doontay ama raadsaday ama jeclaaday ama qalbiga ka aqbalay dalabkii wanaagsanaa ee qiimaha lahaa ay soo jeedisay hooyadeen ixdaa ummahaati lmuminiin <imitation> wa waluhaa khadiija bintu khuwaylidin radlahu anha aae ducaadii haweenka ee tii koobaadee nabi muxamed la dadaashay ka garab dadaashay ahayd oo nabi muxamedna calayhi salaau wasalaam raacday oo rumaysay qofkii koowaad noqotay baa rasuulku salala al s markii koowaadba uu noqday qabla nusuulilwaxyi asbaxa abban aabbu noqday waa muhiimadda ay leedahay ubadka iyo barbaarinteedu aabbahaas oo raba inuu barbaariyo ubad raad wanaagsan oo duriyad saalix oo caalamkan u kaga tago wana dhacday xaqii ahaan siduu u rabeeyy in siirada nabigeena mameallawalam lano adana kliya intaa kum koobnayne wuxuu ahaa mid ummada oo dhan ilaaha usoo diray amaa rsaa laaram haiama tubayin nahaa waa ku cadaynsaa inay cid kastaba makaanadeeda iyo halka ay ka kobcayso ay b wixii hore ee ka aldanaa waxna ugu darto oo ayyaamuamed alyhi salaau walaam oo sayidina cabdilaahi bnu cabbaas oo uu habaryartii qabay oo ka mid ahayd haweenkii nabigu alyhi salaau waalaam guusaday maymuna oo khaalato markaa waweya cabdlahi bnu cabaas radillahu anhu anhawawhad نبي يعني النبي محمد عليه الصلاة والسلام إن أدرك الرماء آه عباس بن عبد المطلب أو ير نبي صلى الله عليه وسلم سيدو التعليم صغير كان يربي الأولاد أولاده أبت كيسو يا أبت كأمتيسة لأنه كان أبا لهذه الأم لهذه الأمة ومد النبي محمد عليه الصلاة والسلام بهد الدين هانيت يمعلن كذا كوباد والنبي محمد عليه أفضل الصلاة واسكت التسليم أو إلهي سبحانه وتعالى اختياريا وصدق قدريا وقد دوري أمضا إنه النقضة مثال كوباد يكد يعني يصنلو شيء تاريخ دينه وتاريخ لنبي دي نبي محمد عليه الصلاة والسلام nolosheenana waxaa la rabaa inay noqoto noloshii nabi muxamed alayh sla walaam tarbiyada ubadkeena aynu tarbiyadaynanaana ay noqoto tarbiyadu nabi muxamed alahsalaa waslam ubadkiisaaabad cbhicabaa abigu calhlaawalaam wuxuu ku rabeyey din isagoo oo yarbaa cabdilaahi bnu cabaas uu u yimi gurigii habaryartii aaaa balaakii maxaanku iaaa wisaadadii iyo barkimadii nabi mamed al awai amihin dhincii kalena nabiga iyo awjadiisii saalada ahad ee mumiaa ahayd umahat muminin maymn ayaab abaw eegayaa hadya nabiy alayh salaa waslaam fii layli wafii bayti gurigiisa

سيد عسى النبي محمد وكلتك التكذي وحل تهجتك تهجدك وصلاة الليل كي أي تاجين إلى هاي وكو أماني كتاب كيس القرآن كأ أو رب سبحانه وتعالى تلمامي كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون هبينك أنت يشيف صدام بابا يربو الليل هجوله شيف كودا بير إن بدن عبادة أي أسوة شيدان إيه النوعية ديد مروي تاغين يهين صلاة بيو تاغين مروي فرديان ذكر بيو فرديان مروي تصبح <applause> سنين مر إلهي بي قدسة ياني طهيرا مر على وينين ياني تعظيمين يان مر إلهي بي وحيدة يان لا إله إلا الله بلي. لي وحي كسوة من أنواع الطاعات مروي دعي سنين ويستغفرون بالأسحار حل سحورات كان استغفارته إيه وقت وقت نزول الرحمن حينما asbaxa allaylu thulua huluhah lakhiir saddex qaybood qaybtiisa u danbaysa hal min daacin ma jiraa mid baryaya wax oo aan dacwadiisa ajiiba ma jiraa mid dembidhaafi weydiisanaya oo aan dembigiisa dhaafa ma jiraa mid ii toobad keenaya oo aan toobadiisa aqbalo

وحن دليل قاري فضل جونية أسوأ رورين إن, إن الله أنت كله ويك لي بدن وقت جهابين كيف فضل بدن ما إنتي بك لي البدن جمعة وحي لي بدن تاي أسبوع إنتي سكله وسيد الأيام هبين كجمعة وحي كفضل بدن هاي هبين ذا سيد كودي إلهي سبحانه وتعالى وكلا فضيلة يا خلقي جيسا وقت جو وقت بشو بشا كفضليا مالكو مالن كو تضباتكو يا تضبات كو تضبات أدو مديسا أيو كلا قار أنبياء يا رسول بو دورتي قار بو دحو شيء والعزم مد بو دح دورتي ونبينا محمد عليه والسلام خاتم النبيين والمرسلين صلى الله عليه وآله وسلم هل كاوحا كجرته ربايات دائية waa mid ficliya oo ilmihii uu isagoo yar ku raboobayo waalidkii siduu alla u adeeco waalidkii siduu dadka ula tacaamulo waalidkii siduu ammaanada u ilaaliyo waalidkii siduu ushaqaysto waalidkii siduu ilaahay u caabudo waalidkii maalin iyohabeenbasidauwiataa ereyaduadeegsadowalidkiiataa abiskuaat waalidkii sida uu yahay aadbauwy قفك وحكة بدلي كرا إيه إلمها الربين كرا إيه كوباد السيسك أود هو الأب والأم ولا والي وهو يدي يا إلهي وحينو كبر يينا إنو إن غاية لكو يؤبد كودة دينتي نبي محمد عليه الصلاة والسلام كتاب قياس <applause> وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين ورباهن تنلوش إسلام كوا واربعين كشقيسة أرمها تعودة إسلام كان له أذكي ذا براها بلشدة موبايل كاغا كاانتا ايد كلا سعود دونتا ورباهين إسلامك إسلام كا فضنا كم من نقو ورباهين تنلوش واحد فيسبوكا